wasaaraddu ku dadaashay sidii looga hortagi lahaa cudurrada faafa siiba cudurka imika la yidhaahdo chronic china oo ay wasaaraddu gobollada iyo xuduudaha dalka feejignaan aad iyo aad ah ka fulisay sidii wasiirkii caafimaadku markuu halka inoogu yimid warbixinta inoogu siiyey. Wasaaradda waxbarashadu sannadkii tegay waxa ay shaqaalaysiisay 400 oo macalin, waxa kale oo la dhisay dugsiyo cusub oo badan, waxaa la qaybiyey bugaagtii daabacnaa ee dowladda. Wasaaradda arrimaha biyaha, horumarinta biyaha sannadkii tegay wasaaradda horumarinta biyaha waxaa la qoday 230 ceel oo dhaadheer, waxaa la dayactiray 620 ceel oo dhaadheer ceelasha borehole-ka ah, waxaa la qoday dhaamo badan iyo barkado, waxaa kale oo socda biyo ballaarintii caasimadda Hargeysa oo maanta maraya heer fiican oo la arki karo iyadoo tuubooyinkii la dhigayo, xaafadihii la dhigayo, hawshaasina ay dhowaan inaga soo afjari doonto oo manaafacaadkeeda aan arki doonno. Wasaaradda deegaanku sannadkii tegay waxa ay samaysay 14 gobol ee dalka ah, waxay siisay 14 baabuur oo cusub si loogu howlgalo howlaha wasaaradda. Waxa ay qabatay ugaar badan oo dalka laga dhoofin lahaa. Waxaa kale oo ay samaysay oo ayma ay wadaa qorshayaashii seerayaasha ee dhuldaaqsimeedka dalka oo dhan, qorshahaana way wadaa. Wasaaradda shaqo abuurista iyo arrimaha bulshada, sannadkii tegay wasaaraddu waxa ay abuurtay iyo shaqo qoris u samaysay dhallinyaro badan oo dalka ah oo dalka ka tahriibi lahaa ayay waxay u samaysay shaqo abuuris iyo shaqo qoris. Waxaa kaloo ay samaysay gobollada dalka xafiisyadii ay ku lahaan lahayd dhammaantood intoodii badnayna way dhistay. Intaasi waxaan ku xajisiinaynaa hay-adaha deeqaha bixiya. Sidii duufaantii u dhacday sagal, waxaa dalka ku soo batay hay-ado fara badan oo caalamiya oo dadka siiya raashin iyo lacagba dhammaan dalka. Waxaad moodaa dalkaba in laga wada dhigay wada barakacayaal. Tuuladaad istaagtahay ama degmadaad istaagtahay, waxaa lagu leeyahay hay-adii baa tahay, waxay bixiyaan lacag kaasha oo ay dadka gacanta ka siiyaan, waxa ay bixiyaan raashinkii, waxa ay bixiyaan saabuuntii. Arrintaasi hay-adaha bixiya aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, laakiinse waxaa jirta dhib baa jirta. Dhibtaa jirta waxa weeyaan, maanta dadkii xoolo dhaqatada ahaa xoolo ma raacaan, tuuladaa la taagan yahay oo waxa la sugayaa un lacagtii iyo raashinkii. Kalluumaysi lama sameeyo oo badda lama galo, waxaa la sugayaa hay-adaha caalamiga ah. Beera lama qoto, waxaa la sugayaa hay-adaha caalamiga. Waxa aad moodaa waxtarka laynoo sameeyey inay dhibaatadeediina leedahay oo maanta dadkii beeraleyda ahaa ama xoolo dhaqatada ahaa ama kalluumaysatada ahaa wax allaale waxay qabanayaan malahe, waxaa la sugayaa lacagta hay-adda bishii iyadoo kaasha iyo iyadoo raashina. Marka qofkii waxa weeyaan bini aadanka ahaa suuna u shaqaysanbaba ee uu sugo gacan hay-adeed. Haddaba haddaanu nahay guddiga arrimaha bulshada, waxaanu ku tala bixinaynaa ama tala soo jeedin ku soo jeedinaynaa in wasaaradda qorshaynta qaranka loo yeedho, la weydiiyo malaayiintan hay-adaha ay bixinayaan ay dadka siinayaan, iyadoo ay ku mahadsan yihiin in loo sameeyo qorsho ah danta guud looga sameeyo, halka shaqsi laga siinayo wax danta guud ah oo ama deegaankaas ama degmadaas ama tuuladaas ah qorshe lala yimaado. Waayo hadday tanistani kusii socoto da'yarteennu wax shaqo tagaya male, waa wax ay adag sugayayaanu noqonaynaa. Marka
shirku doon iyo mudan ayaa waxaan ku talinaynaa in wasaaradda loo yeero lacagta baxaysa ama dadkeena galaysaana in qorshe guud oo dadka iyo dalka wax u tarto oo ka wada faa'iideystaan in la soo sameeyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.